Thank you, Mr. Prime Minister. His Excellency Dr. Abdullah Hamdok. مدح ويناها جمهورية فدرال كاهي سوماليا محمد عبد الله فرماجو هيا كاقايب قلي ميرتادة اللي هي سودونات عشير مدحيد كورو قبلايد كا إيقاد او مدحدو اي سوغو تيميدين عاخد كا انترنت كا اينا كاسو قايب قلين انتا بادن مدحدة اوغو سرريسي ودن مدى كوبهو بي اورو قبلايد كا إيقاد مدح ويناها سوماليا او خطبات دير كجي دي شركة وحا او كهال لي سيدة اي دولد ديسو oga shaqaysay dhinacyada amaanka horumarinta iyo dib u habaynta nidaamka maaliyadda ee Soomaaliya on the economic front stark waxa uu sheegay in dawladdiisu ay la kulantay hoos u dhac dhaqaale oo baaxad leh intii lagu guday jiray caabuqa corona waxana uu intaa ku daray inaanay fiicnayn saadaasha kobaca la filayo sidoo kale waxa uu ka hadlay dadaalka dheer ee dawladda Soomaaliya ay u gashay sidee ay ula dagaalami lahayd caabuqa corona isagoo faahfaahin ka bixiyay xaaladda xanuunkaas ee hadda madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu ka hadlay xaaladda dalka Suudaanta Koonfureed the ongoing process of integrating and rebuilding of inclusive civil and security institutions which will benefit the brotherly South Sudanese people the Somali federal government congratulates President Salva Kiir on the appointment of his inclusive cabinet that will now be tasked with taking South Sudan forward. waxa uu madaxweynaha dalka Salva Kiir Mayardit ku amaanay sida uu u soo dhisay golaha cusub ee wasiirada oo uu sheegay in loo dhan yahay. sidoo kale waxa uu sheegay in dawladda Soomaaliya ay bogaadinayso nidaamka loo maray dib u heshiisiinta ka hirgashay dhinacyada isku haya siyaasadda dalkaas iyo sida loo hirgeliyay xabad joojinta rasmiga ah ee laga hirgeliyay dalkaas. Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaan ba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kasta oo mashiinada wax soo saarka iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn xaddi kasta iyo cayn kastaba. sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaan ba qalabka elektroniciska, gaar ahaan elektroniciska xafiisyada iyo guryaha. qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kareynta guryaha iyo xafiisyada oo casri ah. ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada wixii faahfaahintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amaba nagala soo xidhiir telefoonada hoos idinka muuqda ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.